إذن حل إنسان هذا ودك يا فرح السنة يا الحمد لله فرح للساري الحمد لله أنا يوجس فتحكم مرة والله دقيقة يقوم دوانا هين والله في قاي وفك سوال سيقانا أي قري أدون كما عفن إن شاء الله أنا علمي يركض صنايو أدا إيه سحرتك يا أي قري أدون كما عفن بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل ما عنا من أقسام دابو سود وو هدي عندك صوب تهينا نقول صوب بيرو سبسكرايب تنقولي رجلي هدي عندك لجوك تينا إن بدن بانك هاي جمهد علني يا لجوك قال وسود وو مقال صوب حم مقال كان كده الاستاجي دونا الفنان إلا عبد الله نون إلا يري أي أمر كاسي شيء جاي إن لا سحري أو أمر كاسي دبعا لو خور ويا نلاش يريد آخر حنات أيو كشري عويري الحمد لله وان عافي ماذا وان إسقران ساري قف عن قرن يويري أو بلي وصاحب لو أن هاي أي إسحري بويري أو أمر كاسي دبعا نه نلاش يدي خطر جلي قف كاسي سدو إيه جلي أنا عرور كرسنا يو دون يو إنه نلاش إذا فيو ما نسامحين بير آخر إيه أدونا أنت وان هاي سنة يا عور قف كاسنا وقف رجع oo saaxiib ii dhow ahaa wiir saaxiibka iska ilaali il dheer ku eeg hana aaminin qofka dadka kugu dhow ayuu markaasii sii raaciyay hadalkiisa allaha caafiyo walaalkeena cadawga allaha ka qabto wuxuu ahaa fanaankeenii wuxuu ahaa markaasii qof shakhsi aan jecelnahay weeye allaha noo caafiyo dabcan xanuunkiisa adigu ku xanuujiyay anigu ii xanuujiyay soomaalida dhamaanteed ayuu xanuujiyay ila abdullahi nuune wuxuu ku sugan yahay magaalada caasimadda ah ee muqdisho halkaasii oo la sheegay in dalka dibadiisa looga qaadayo oo caafimaad dalka dibadiisa si loogu raadiray waxaan wada ogeyn in ila abdullahi nuune uu mar sheegay in markaasii dabcan uu xanuun aad ah la soo darsay taasoo xitaa sababtay in facebookiisa uu ku soo qoro caruurteedii ay allah subhanahu wa ta'ala ayaan idin kaga tagay taasi oo walwal badan gelisay ummada soomaaliyeed ee muslimiinta af soomaaligana ku hadlo qoraalkaasi qoraalkii markaasii ku soo qoray bartiisa Facebook-ga ummada Soomaaliyeed dhamaanteed ayuu xanuunjiyay masuuliyiinta xitaa qaar kamid ah ayaa ka dhidhiyay oo markaasii ay kamid tahay wasiirka masiibooyinka dabiiciga ee iyo abaaraha ee markaasii Khadiije Maxamed Diiriye oo markaasii dabcan ka qayb qaadatay in fanaanka loo qaado Muqdisho dhanka kale waxaa la sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Umar Geele isna uu markaasii kamid ahaa dadkii ka qayb qaadanayay gargaarka loo fidinayay Ilaa Cabdullaahi Nuune ee daryeel caafimaad loogu raadinayay ilaa arintiisa waxay soo shaxbaxday Ramadaankii aan ka soo gudubnay oo yiri anigu ma soomo laakiin taa beddelkeed waxaan afuriyaa dad markaasii masaakiin ma ah si waajibaadkaasi aan u guto ama u igaga dhaco wuxuu yiri aniga hadii gaajeer xawato waxa dhacdo yiri inaan markaasii dabcan indhihiiba kala xadi waayo qofkii ugu dhawna aan arki waayo taa darteedna ma soo mi karo yiri arintiisaas waxa ka soo falceliyay dad aad iyo aad u tiro badan oo markaasii dabcan siyaabo kala duwan uga soo falceliyay waxa kamid ahaa sheekh shantay oo yiri ila waa baadari dad kale iyagana mikrofoon la dhex qaaday oo aragtiyadooda arintaas laga weydiinay qaarkood baa lahaa ila islaam ba ma ahan deewa wagaal bay lahaayeen marka siyaabo kala duwan ayaa arintiisaas looga soo falceliyay ila Cabdullaahi Nuune laakiin waxa xaqiiq ahayd in ilo uu xanuunsanaa oo xanuunkiisa aanan la dafiri karin markuu muuqaal ka soo muuqdo horaantiisii iyo hadda sawir ahaan xitaa uusan isku muuqan oo hadda ila dareemay in xanuunka uu la sii tiicay marba marka ka dambeyso alxamdulillaah muuqaal uu soo duubay hadda muuqaalkii ugu dambeeyay uu soo duubay wuxuu yiri qof saaxiibkayga oo dadkii ugu dhowaa ayaa isixray iina khuuri waayay biiray nolosha markaasii macaaneen ku jiro caruurtaas aan korsanayo ii khuuri waayay qofkaasi waa qof rag ah buu yiri oo qof dumar ah ila sidaan u baranay waxay jirtay in saaxiibba isku dhow inta badan ay ahaayeen dad dumar ah oo fanaaniina ay kamid tahay akhriyaray iyo kuwa kale markaas soo raaco iyagana fanaaniin dumar ah marka si uu arintaas u kala cadeeyay wuxuu yiri qofkaasi dumar ma ahayn waa qof rag ah waligeena caafimaad yiri aakhiray adoon intaan noolahay ma caafin iyo yiri arintaas waan iska quraan saaray buu yiri haddana alxamdulillaah waan caafimaad qabaa siduu qoraal markaas maalo hore uu soo qoray ka muuqatayna wuxuu doonayaa inuu dib ugu soo noqdo magaalada uu ku noolaa ee Nairobi si markaas caruurtiisa uu ula jiro ama uu la noolaado markii hore qorshuhu wuxuu ahaa in ila markaasi dalka dibadiisa loo qaado dabcan horan waxaa jirtay inuu yiri aniga caafimaad dibadda uma raasan karin sababtoo ah waxay dhaqaatiirtu ii sheegeen haddii aan qaliin galo in nolosheydu ay markaasi 50-50 noqonaysa ama boqolkiiba boqol aanan la hubin in qaliinkaasi lagu guuleysanay in kale taa darteedna waxaan go'aansaday buu yiri inaan xanuunka la noolaado oon caruurteyda iskala jooga maalinkay teeda iyo maadana idheelin karta ma lahane dabcan aan sahay khaatu yiri oon iska sii markaasi ama dhanka kale waxaa jirtay in hadal hayn ah in
markuu inta ka baxay oo balan qaaday inuu fanka iskaga bixi doono ee culimo waaweyn uu la kulmay inuu u sheegay markuu ka soo noqdo daryeelka caafimaad ee dalka dibadiisa u aaday in markaasi uu fanka iskaga bixi doono uuna macsalaameyn doono arintaas inuu ka dhabeyn doonay in kale iid lama hubo laakiin waa siduu balan qaaday oo ishana lagu wada hayo oo markaasi la wada sugayo ama markaasi dabcan la leeyahay iid haduu Nairobi ku soo noqdo uu iskaga bixi doonaa fanka sidaan u baranay ama aan ka baranay ilaa waxa jirtay in markaasi dabcan uu aroosyada iyo meelaha mashruudaha iyo xafladaha la isku yimaado uu heeso xul ah ka qaadi jiray gaar ahaanna kuwa markaasi hore loo qaaday oo ay ku soo celin jiray oo wuxuu ka mid yahay fanaaniinta hibada u leh inay markaasi heesii hore ee fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed ay qaadaan inay dib u soo cusboonaysiiyaan waliba qaab markaasi laga helay ay markaasi ugu soo cusboonaysiiyaan ilaa wuxuu ka mid yahay fanaaniinta markaasi ee aadka u isticmaala heesii hore waliba dib ugu soo luuqeeyo oo dib u soo noolay gaar ahaanna aroosyada ayuu markaasi kaga heesaa heesahaasi oo wuxuu ka qayb qaataa xafladooyinka farxadaha ee qoysaska markaasi ku soo biiray qoysaska Islaamka ee Muslimiinta ilaa Cabdullaahi Nuuna arinta ugubka ah ee cusub ee uu shaaca ka qaaday ayaa markaasi bug cusub u sii fureysa xanuunkiisii uu lahaa maskaxdana buraayaga taalo sonkorta dhacdana waan qabaa arinta sixirka ee Soomaalida inteeda badan dabcan way ka dhex jirtaayo dad badan ayaa markaasi arintan la dhibtoonayo inkastoo xaqiiqadeedu waa la subxaana wa tacaala nagu ogyahay qofka islaamka ahna dabcan ay ku filan tahay inuu iska xirsixirto alihiisana uu markaasi aamino hidana ilaa wuxuu yiri qof igu dhow oon saaxiiban haya sixirma halkaasi waxa kaaga cadaanaysa in sanadahan saaxiibtinimadii ay sii dhimanayso qofka kugu dhow xitaa aadan aamini karin inta badan waxa laga digaa waxay tahay in qofka markaad isku cusub tihiin aadan aaminin in markaad dabcan aad isbarataaneed qofkan dabcan aad garan ogtahay meeshuu ka imaaday iyo meeshuu ku dhamaanayso noloshiisa ayay wacan tahay laakiin wuxuu yiri ilaa qofaan aad iskaga dhaweyn dadka kale ayaa markaasi nolosheedii arki waayay oo ii quuri waayay buri laakiin arintaasi waan iska quraan saaray weer hadda waan fiicanahay qofku uu sheegay inuu wuxuu waa saaxiibkayga asagoo og inaan ilmo koris ku jiro oo markaasi aan la daala dhacay ilmo koris oon keligayga ilmahaasi korinayo hooyo aanan u haynin buu yiri qofka kaliya ay fiirsanayaan aan ani ahay ayuu dabcan markaasi isixray buu yiri oo noloshii ii quuri waayay inaan monolshan macsalaameeyo oon caruurteydii ka tegay ayuuna ka jeclaa buu yiri inaan caruurteyda la noolahay oon caruurteyda la joogo waxaa jirtay in markaasi dabcan la sheegay in sheekooyinka sixirka ee magaalada uu ku nool yahay ilaa ee Nairobi ay aada u soo badanayeen haddaba maxaa ka filan kartaa qof saaxiibkiisa dhibaataynayo ilaa hadda qofkaasi muusan sheegin laakiin asaga waa loo sheegay waxaa la yiri heblowga saaxiibkaaga ee sidaa iyo sidaa kugu dhow ayaa arintan kugu sameeyey wuxuu ka damacsanaana dabcan isaga muusan sheegin laakiin wuxuu yiri inaan caruurtaasi korsanayo oon caruurteyda la noolahay cidda kaliya ay fiirsanayaanna aan ani ahay noloshoodan aan la daala dhacayo ayuu ii quuri waayay markaasi darteed ayuuna markaasi ii sixray buu yiri ilaa Cabdullaahi Nuuna caruurtiisaas sidaan wada ognahayba qof kale ay fiirsanayaan malahan waxaa lagu tilmaamaa aabayaasha ugu wanaagsan inuu tusaale nool u yahay oo hadda way adag tahay in aabba Soomaaliyeed oo caruurt keligii korsanaya in la helo way adag tahay aad iyo aad bay u adag tahay oo markay kala tagaan labada waalid hooyada ayaa markaasi dhexda u xirata caruurta oo korisa laakiin in la helo aabba Soomaaliyeed oo caruur keligii korinayo waa dhif iyo naadir mana jirto oo markaasi aad iyo aad way adag tahay in la helo walaalkeena Allah ha caafiyo dadka waxaasi ku howlan Allah ha ka soo hanuuniyo aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay mahadsanid.